Mas'uuliyiinta dawladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta bilaabay dayactirka wadooyinka isku xira qaybaha kala duwan ee dhaqtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Wadooyinkaasi oo wax weyn ka tari doona isku socodka iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee qaybaha kala duwan ee dhaqtarka weyn ee magaalada Hargeysa ay u kala qaadaan bukaanka iyo sidoo kale dadka ku sugan dhaqtarkaasi. Wadadan hadda dhismaheeda la bilaabay ayaa ku dhow 1 kiiloomitir oo dhan, waxaana isku xiri doonaa laba qaybood oo kala fog oo dhaqtarka, gaar ahaan qaybta gargaarka iyo qaybta koornaha ee dhaqtarka weyn. Waxaana warbaahinta maanta barxadda weyn ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa kula hadlay Dr. Yaasiin Agaasimaha, guud ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdiciis Cagaweyne oo uu helinayo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteelko. Waxaanay sheegeen bilicda cusbitaalka iyo nadaafadiisa iyo wixiisana dowladda hoose ka qaybgalka ay noqotay number 1-ka. Insha Allah waan ugu mahadnaqaynaa. Annagu maanta waanu bilownay iyadoo maalinta ay dhammaanaysoon ahayd ee la furayay openingka inaanu hadalno. Haddana waxaan nala sugi waayey iyadoo gacanna aan horumarkii ku wadno ayaanu gacanna kaga shaqaynaynaa magaaladii Hargeysa cusbitaalkeedii, oon horumar ka shaqaynaynaa, gacanna waxaanu kaga shaqaynaynaa gurmadkii dadka. Waxaanu taasi ayna tusaysaa inaanay horumarkii aanay joojinayn ka hortagka dhibaatooyinka iyo gurmadkan aanu wadno inaanay tii horumarkaanay naga xanibin. Waxaa arkayseen oo imika indhihiinna ku arkayseen halkaa qof lagu qalay bartaa amarjisiga oo imika tareelkii saarnaa oo bartaa la marinayay gigigta, iyadoo weliba imika hadda meesha leebal laga dhigay. Waxaa dhici jirtay in inta la sii wado qofka uu qofku qodobadu dib u guyi jireen ama furmi jireen. Hadalka badankiisi waxaa dhameeyey Agaasimaha iyo maayo ku-xigeenka. Wadadaasi dadkaa dhaawacaa ama dhibaatadu soo gaadhay loo daryeelay cusbitaalka ayaa wadadan loo sameynayaa, iyadoo aan u mahadnaqayo shaqaalaha cagafyada ka shaqeynaya xalay oo ku yimid majlisiga ku jiray, qaybtoodii kalena maanta majlisiga ku jiraan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda hoose gebi ahaanteed, baan u mahadnaqayaa iyo ciidanka dabadabiska iyo ciidanka boliska, ciidanka gaadiidka iyo qolada arrimaha bulshada oo labaduba xalay toole si qeyb caadi ah u shaqeeyey.